waxa aad la wada socotaan xaaladda deegaanka run ahaantii waa xaalad totally siyaasad ahaan guud ahaan marka loo eego aad iyo aad u cakiran. Waxaad ogtihiin deegaanka abaaro ayaa ku dhuftay sanadka bilowgiisii. Abaarihii iyaday kasoo kabanayaan oo xoogay ilaahay roobkii u keenay, haddana waxaa ku dhacay sixir barad oo lacagtii itoobiyaanka ahayd ee dadku mushaarka u qaadanayeen ayaa haddana iyadana meesha ka baxday oo qiimo beeshay oo aadan waxba kuu goynayn. Dadka marka shaqaynayay maciishadii ayay goyn kari laayihiin sababtuna ay tahay sixir barar xagga dollarka. Haddana waxaa ku xigay iyada oo shidaalkii cirka maray oo ay sii effecti garaysay maamul xumo iyo shidaalkii deegaanka qoondadii itoobiya siinaysay oo banaanka loo iibgeynayay iyo iyada oo run ahaantii dee dagaaladan Ukraine iyo Ruushku ay effecti gareeyeen. Marka gawaadhidii iyo shidaalkii iyo gaadiidkii iyo socodkiina caqabadeeda ayuu leeyahay. Taa waxaa maanta u dheer. Haddana maanta maamul xumada iyo musuqa iyo hantida ummadda ee la boobayo marka laga yimaado colaad baa kusoo biirtay. Marka abaar iyo col iyo colaad iyo boob baa isugu darsamay dadkii masaakiinta ah, taasoo hadda al-shabaabna ay ugu soo darsameen inay soo weeraraan. Axmed, waxaad tahay siyaasi aqoonyahan deegaanka kasoo jeeda, xogaalna waa dhacdooyinkii ugu dambeeyay dhacayay si weyn ayaa isha loogu hayaa xaaladda dowlad deegaanka iyo magaalooyinka al-shabaab ay weerareen. Bal waxaad faahfaahin marka hore inooga bixisaa weeraradaasi xilliga ay marka ugu horreysa ay bilaabeen oo al-shabaab weeraradaasi ay ku ekeeyeen deegaanadaas ka tirsan dowlad deegaanka? Horta kolka hore haddaan sawir guud dadka ka siiyo sida ay u yaalaan macnaha eriyada ay dagaalku ay kaga jiraan, sidaad la socotaan koonfurta Soomaaliya ururka al-shabaab baa ka howlgala gobolka Bakool iyo gobolka meelo kamida gobolka Gedo iyo gobolka Jubada Hoose iyo meelo badan bay ka howlgalaan. Marka annaga waxaana soo xigta gobolka Gedo iyo gobolka Bakool baana soo xiga iyo Bay. Marka waxa dhacda walaal, ciidamadu hadda ka hor qorshe la dejiyey iyo istaraatiijiyad dagaal oo loogu talagalay baa jirtay oo ahayd in ciidamadu gudaha Soomaaliya saldhig ku samaystaan meelaha xuduudda ah ee noogu xiga si ay uga ilaaliyaan inay gudaha Itoobiya macnaha dee afdoolinta loo ilaaliyo inayna gudaha usoo geli karin. Marka yeed iyo aata iyo meesha la yidhaaho washaaqo iyo gooba ciidanka new boolisku ay ku sugnaayeen bay ahayd, halkaa ayayna dee ciidamo xoog leh halkaa ku sugnaa oo ka difaaci jireen. Mar horena intii waqtigii maamulka Cabdi Maxamed Cumar uu joogay dagaalaha ka dhacay, dhibaato badan baana kala kulantay al-shabaab. Sidaas daraaddeed al-shabaab in badan way ka waantoobeen oo maynan waqti badan kusoo lumin jirin oo way aad bay uga cabsan jireen eriyada. Marka eriyada ay soo weerareen marka habeen hore marka laga soo bilaabo waxa weeyaan waa cashar gaaban bay kusoo dhawaadeen meesha sida la sheegayay. Markaa way weerareen run ahaantiina weerarkaas dhibaato badan bay ugu geysteen ciidamadii meesha fadhiyay, inkastoo iyaga laftooda ay gacan adagi ku dhacday, laakiin run ahaantii goobahaasoo dhan way qabsadeen ay soo weerareen. Haatan ya gacanta ku haya deegaanada sida rasmiga al-shabaab ay u weerareen, waxayna ka hadleen al-shabaab guulo ka sheegteen dagaaladaasi iyagoo sheegay in askar badan oo itoobiyaana dagaaladaasi ay ku dileen. Bal cidda gacanta ku haysa sida rasmiga ma loo ogyahay haatan deegaanadaas? Yow, siday wax u dhaceen walaal waxa weeye, markay meesha qabsadeen ujeeddaday meesha u qabsanayeen baa waxay ahayd inay gudaha Itoobiya usoo galaan. Marka qorsho diyaarsan oo waxaan last 3 months-kiiba ay ka shaqeynayeen bay ahayd oo ciidamo fara badan iyo technika fara badan iyo saadkoodii iyagoo wata ay diyaar ahaayeen. Tuuladiinkii markaa lagu difaacayay gudaha Soomaaliya laga difaacayay Itoobiya lagu difaacayay, markay soo jabsadaan ujeeddadu waxay ahayd inay gudaha iyo meelaha hawdka iyo dhulka JOOQDA soo galaan. Run ahaantiina sidaasay sameeyeen ilaa xalay ilaa saaka warka si laygu soo sheegayna gudaha Soomaaliya Itoobiya 70 kilomitir bay al-shabaab ku jiraan dhammaan intii ay ugu talagaleen inay soo galaan. Marka goobihii ay qabsadeen waybay isaga soo baxeen oo gudahay ku jiraan hadda. Marka sida warka laygu sheegayay, marka ciidamada meelo badan bay hadda isaga yimaadeen, waxaana la ii sheegayaa hadda meelihii ay ka baxeen ay gudaha galeen inay ciidamadu hadda bargelayaan, laakiin weli xaqiiqdada rasmiga ama hayno. Al-shabaabna waxay sheeganayaan weli in iyagu gacanta ku hayaan goobahaas. Axmedow, waxaa warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan in ciidamada liyu boolis iyo al-shabaab ay dagaalameen. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in liyu boolis aysan dagaalamin isla markaasna al-shabaab ay ka awood roonaayeen. Arrintaasi ma jirtaa? Maxaa xogow deegaanka kaga soo gaaray? Horta masiibada meesha taalla waxa weeye
maamulka meesha deegaanka jooga saddexdii bilood ee u dambeysay way ka warhayeen diyaar garowga gudaha al-shabaab ay ka wadeen iyagoo diyaariyay koox ay ku tilmaameen kooxda al-shabaab laanta Soomaalida Itoobiya ama Soomaali Galbeed oo la ogaa oo tababar siinayeen oo Itoobiyaan fara badan Itoobiya uun ka wada yimid oo fara badan ay tababar ku siinayeen ujeeddaday u diyaarinayeen waxay ahayd inay gudaha soo geliyaan marka wax laga warhayo nasiib darada meesha jirta waxa weeyaan saddex isha ka hor baa looga soo digay maamulka meesha jooga taraasii ka horreysay yaa meelahaas yaa saraakiil ka mid a ciidanka kuwan la yidhaahdo military intelligence ay uga soo digeen oo ay ku yidhaahdeen al-shabaab baa diyaarinaya inay idinku soo ekeeyaan weerar maamulku arrintaa wuu iska dhiga tiray wuxuu isaga dhiga tirana ilaa imika ma fahmi karaano marka waa wax la ogaa isla markaana isla daraad baa waxa laga soo qaaday hogaankii nabadgelyo iyo taliyihii ciidanka booliiska ee meeshaa jooga goobtaa joogay yaa laga soo qaaday diyaarad lagu soo qaaday oo leedhi jigjigaa lagu qabanayaa qiimeyntii hogaanka maxay ahayday adeega nabadgelyada ee deegaanka sida booliiska iyo macnaha cadaaladda iyo waxaas marka way waxay ogaayeen oo qorshaysan bay ahayd sababta maamulku uu uga soo qaaday iyagoo og oo looga digay in al-shabaab ay weerar ku soo yihiin goobahaana de waa wax ilaa iminka la isweydiinay dad badanna waxay aaminsayeen inay tahay mission maamulka meesha joogaa uu qeyb ka mid yahay iyadoo abiyu axmed uu ku eedeeyey maamulka deegaanka soomaalida ee mustafa maxamuud cumar uu hormoodka u yahay inay maamulka qeyb ka mid yahay al-shabaab la shaqeynayaan axmed si weyn dadku waxay isku weydiinayaan maadaama dagaal la dhaceen oo muddo sacado ka badan al-shabaab iyo ciidamada militariga soomaaliya xadka ay ku dagaalamayeen markii dambena ay u gudbeen dowlad deegaanka deegaanada sida hadda aato iyo washaaqo iyo yeed oo ay dowlad deegaanku gacanta ku hayaan khasaaraha ka dhashay ma la ogya dagaaladaas niyow dhimasho badan baa meesha ka dhacday kolley waa dee goob dagaal oo kolkaaba tirada rasmiga a lama heli karo oo shacabkuna dee way ka qaxayaan oo ciidimo ogaan karto madax bannaan sheegashada labada dhinaciina dee wax waa iska goob dagaaloo dee qolabaliba way jinabuureysaa oo waxay u jinabuureysaa annagaa ka adkaana innaa ka adkaan laakiin xaqiiq aan kuu hayo oo xog rasmi ah oo intii aan iminka telefoonka aan diyaarinaynay aan helay baa waxay sheegaysaa in 19 ka mida new booliisku ay ku dhinteen meesha al-shabaab iyagana qaar dad baa askar baa ka dhimatay laakiin xaggooda weli lama oga maadaama iyagu meesha qabsadeen dee dhaawaca iyo dhimashadaba way qaadanayaan iyagu marka way adag tahay iyaga dhimashadoodii in la helo waa hubaale inay ciidan badani ka dhinteen iyaga laftooda laakiin cidda weerarka waayo waad garanaysaa nin dhufays ku jira iyo nin dhufays weerar kusoo qaaday dhimashada mar walba waxa badnaanaya ka dhufayska kusoo qaaday weerarka inkastoo markuu haddii ciidanku uu isdifaacana uu isagu dhimasho yaraado haddii la qabsado oo goobtooda la qabsado dee ragga yaqaana military academic oo ay ku sheegayaan dad badan oon la xiriiray galabta haddii ciidanku markuu dhufayska loogu soo galo uu isdifaacana isagaa guuleysta oo ciidanka ka adkaado ciidanka askaraa dhimashadu ku badataa oo kulka hore ay soo socdaanna dee iyagaa socda marka dambe ay jabaanna iyagaa la caydsadaa laakiin marka la qabsado xaruntii aad adigu lahayd ciidanka gudaha fadhiyey baa inta badan dhimashadu ku badataa marka dad badan waxay xaqiijinayaan dhimashadu waxay ku badan tahay deegaankeenna dhammaan goobaha ay joogeen booliiskuna waa la qabsaday saas fara badan oo cunto iyo raashin iyo xabad iyo macnaha rasaas isugu jirana way la ka qaateen al-shabaab meesha si gaara deegaanada isku fara saareen waa halkee ma miyiga miya mise waa isla deegaanadaasi haatan lasoo warinayo sida yeed iyo caati washaqo saddexdaa meelood qabaleyo ilaa 7 qabaley bay dagaalku si ballaaran uga dhacay 7 goobood oo tuulooyin ah oo ay saddexdani ku jiraan laakiin macnaha meelaha dagaalku rasmigii ka dhacay waa meelahan ay ciidamadu saldhigga ku lahaayeen ay ka difaacayeen deegaanka dhinaca isgaarsiinta maxaa xogoo laga hayaa waxaan la soconnaa in isgaarsiinta deegaankaas al-shabaab ay jareen maxaa xogoo dhinacaas aad ka hesh arrinta ugu muhiimsan ee mucjisada ay waxa weeye al-shabaab inay heerkaa ku gaadhaan deegaankaas oo hadda ka hor waddo laga mariyey oo ay ilaa iyo inaan laysu gurman waayo kalifaan telecommunicationkii gooyaan systemkii oo dhan controlaan waddooyinkii oo dhan xidhaan laysu gurman kari waayo waayo markaan run kuu sheego maanta mustafa maxamuud cumar iyo maamulkiisa mashay fadhiyaan haddaan anigu kursiga ku fadhiyo ku fadhii lahaa al-shabaab
ملك ستوري قران واصل سوى قبل لها 6 hours بها لغو قبل كرا وهي عيدان كميسي شوغا وافرتم كن مكودو دويا ودوري وصدن كن عيدانا وافبق وردير باي فرديان واحي فرديان حدودها ودن باي فرديان قبردان باي فرديان لقحبور باي فرديان نغب باي فرديان مكاميرا بضن باي فرديان ليلان باي فرديان gadeed iyo dhankaas oo dhan bay ciidamada Itoobiya iyaguna qosalligiyo ku leeyeen marka hadii lagu tala galo waxan ciidanka inta leeg 15 ka technicada awate ee balaadan ee aan ahayn wiilal dhundhunto intay waxde ku dhufo ka dhaqa ka dhigan ka arreen ciidan saf ku socdo oo weerar dhameystiran soo qaaday abaabulan waxay ahay kale waxan qaba anuu maamulka duun wax ku ogeyn uu ka gaabinaya marka waxan qiyaasayaa inuu maamulka meesha jooga project ahaan uu qaatay maadaama iyaga hadda caqabad siyaasadeed iyo culays siyaasadeed oo qiimeyn farabadan lagu qiimeeyay maamulka abiyo ahmedna uu waayadan ba ku eedeenayay musuq iyo tuugo iyo maamul xumo iyo nabad gelyo darro iyo iyaga oo wadan ba saxiib barar ku riday ay rabaan inay isaga bixiyaan qodaxda siyaasadeed ee hadda ku soo wajahan anoo waxan qabaa inuu yahay project nooca personal en alshabaab ku xoogan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya haatan inay galaan dowlad deegaanka magaalooyin kamida oo ay sahay markii ugu horeysay oo weerar ay ka geystaan maxay ka dhigan tahay iyadoo xaaladda amni ee laga deerinayo dawlad deegaanka ay magaalooyin badan ay dagaalada qabaailka ay ku soo bateen fulahaanti dibka jira waxa weeye sidaad la socotaba waayadan batuun ahba jiray maamulka xubna ka tirsan iyo dad la tarayaa rasmi ah oo ah Mustafa Maxamuud Umar iyo dadka madaxtooyada u jooga inay xiriir toos la leeyihiin Al-Shabaab sidoo abiyo baaskiisa ka qiray waxaa jira warar badan oo sheegayay inay macnaheedu hay'adii islaamiga ah si qarsoodi ah ula wareegeen oo ayo gacanta ku hayaan xataa dad badan oo maamulka hadda uu isagu in cagsir dib u magacaabay Mustafa Cagsir inay xiriir hoose la leeyihiin taashtana tusaalaha ku tusi kara waxa weeye 5 sano ee ay Fahad Yasiin iyo ninka la yiraahdo iyo farmaajo meesha joogeen wax dagaal ah oo Al-Shabaab meel laba uu ku sameeyay ma jiro kada forget about deegaanka inuu ku sameeyo hata wadanka gudiisay Soomaaliya gudiisay dawladuna ma weerarin yana meel ma soo weerarin maxaa isku soo beegay su'aasha meesha taala waxa weeye maxaa isku soo beegay xilliga qiimeynta siyaasadeed iyo caqabada siyaasadeed timid xilliga ninka la yiraahdo farmaajo iyo Fahad Yasiin meesha ka tageen iyo dagaalka hadda ka jira deegaanka maxaa isku soo beegay anigu ka fikir ahaa waxaan rag badan oo siyaasiyiin ay la qabaan dad badan inay qabaan in ay tahay waxaanu mission diyaarsan oo laga diyaariyay madaxtooyada jigjiga laga diyaariyay oo isku xidhan oo ilaa Muqdisho system isugu xidhan ah oo xubnaha ka shaqeeya dawladda deegaanka Soomaalida ee Al-Shabaab xiriir kale oo markii hore iyagu heshiis kula galay inay wax weerar ku soo qaadin imikana maadaama oo systemkii ka baxay si ay u helaan waxay dhiiga dadka ku xalaashadaan maadaama isku deenay oo aan laf baxdo iyo aan lafna bixi weeyday marka si loo helo wax lagu cimri dheereysto ahantii project lagu qaato la yiraahdo imika nabad gelyaan sugeynaa baa la oranaya miisaaniyad aad u farabadan baa la qaban doonaa dad badanna waa lagu xasuuq doonaa kan Al-Shabaab uu la shaqeeyaa kan uu la shaqeeyaa loo waa lagu xirxiri doonaa marka ujeedada dhan ee laga leeyahay waa project walaalo Al-Shabaab iskama imanin haduu iska yimidna ciidamada intaa la eegmayna difaaci kari waayay dhinaca kale waxaa wararka qaar ay sheegayaan in xoogaga Tplf iyo ONLF ay gudaha u soo galeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maxaa wararkaasi intaad ogtahay maadaama xoogaal deegaanka ka tahay xoogaa noocaas ma ku soo gaareen maxaa ka jira wararkaas wax laga naxaa oo laga xishoodaa maamul dhan oo meel jooga iyo dadka taageersanay inay Facebook iyo media wareejiyaan ONLF iyo OLF iyo maxaa ahaa TBLF baa deegaanka soo weeratay Al-Shabaab ma yani waxa waa sagaar saxaram muuqday aasta wax cad oo loo ogyahay in Al-Shabaab yiin oo Facebook-yadooda ku soo qorayaan oo media-hooda ka sheegayaan ayaa waxa la rabaa in loo saaro TBLF goormay TBLF iyo Al-Shabaab heshiiyeen su'aasha meesha taalla waa taa wey innagu maynaan ogeyn meel iyagoo coola oo kala dhintay oo isdilaan ogeyn meel ay ku heshiiyeen Tplf iyo Al-Shabaab maynaan maqal marka waa iska riwaayadii dadka lagu soo wareerinayay 4 sano ee kursiga lagu fadhiyay madaxtooyada jigjiga unbaa hadana qayb ka mid ah sheekadeeda taariban qaba ugu dambeyn waa soo gabagabeynaynaa xaaladda deegaanka iyo sida ay tahay iyo waxyaabaha la filan karo iyo waxa isbedeli kara ugu dambeyn axmed cabsiye
waxaa la fili kara ayaan rabaa dadka inaan u sheego aa ku dambayn doonta hawshano maamulka anuu waxaan shaki weyn iga jira waan hubaa 100% maamulka deegaanka inuu qayb ka mid ah project-kan yahay waan hubaa shaki iga ma jiro adeema badan baan u hayna laakiin maamulka abiyu dadkan ka hooseeya ee u moodaya inay u shaqeynayaan qayb ka mid ah talo qayb ma ka yihiin saashaas horta u baahan in la isweydiiyo oo cid walba oo aqoon leeyahay arintaas su'aal baaritaan aanu ku sameyno la isla baaro waa ta koobaad talabaad project-kan wuxuu ku dambeyn doonaa idii sheegaya wuxuu ku dambeyn doonaa ujeedada laga leeyahay waxa weeye maadaama oo isla xisaabtan uu yimid nabadgelyo darra markay timaado afar arrin saddex arrimood baa yaa la xalaashadaa miisaaniyadda hantida ummadda oo dhan waa la xalaashadaa waa sir waa la qarinayaa lama xisaab xiri karaa la yidhaha waa lagu boobaa miisaaniyadda ugu badanna waa loo qabtaa marka taasi waa la cagraadin waa shaqadii qoladan isku raranta ee buurta joogta ee maamulka deegaanku ay waayadanba ahaayeen is hantiraadiskiibay kusii badsanayaan maadaama ogyihiin cimrigoodii soo yaraanayo ay waqti dhow ay u badan tahay in meesha ay ka tagaan talabaad waxa weeyaan waxaa la rabaa cid alla ciddii iyaga ka hor timaada ee tidhaahda war waxani waa khalad maamulkiinu waa dulmi waa fashilan yahay corruption iyo musuqa dadkii ku dhamayseen sixir barar iyo abaar baad ku disheen lahaydan qaaday meesha dhaafa dadkii ka tidhaahan inay ku shaambadeyaan al-shabaab uu la shaqeynayo maamulka ayuu ka hor imanayaa oo ay ku xidhaan bay rabaan ta saddexaad ee kale ay rabaanna waxa weeyaan muhiimka ahi iyaguna ay rabaan inay uga shaqaystaan in geeska africa khalkhal lagu geliyo maadaama oo abiyu iyo maamulkiisu ay hadda dagaalo kaga jiraan tigraay dagaalo kaga jiraan oromiya dambeelo lasoo weeraray suudaan ay waddanka soo weerartay oromo ay nabadgelyo darradeedii badatay canfar iyo soomaali isleenayeen in furun cusub oo dagaal lagu furo haddana la yidhahda al-shabaabna wuuna soo weeraray marka haddii uunan abiyu qayb ka ahayn projectigan waa wax abiyu lagu fashilinayo iyo maamulkiisa marka saddexdaadanood baa laga leeyahay maadaama mustafa cabshir iyo abiyuna ay isku dhaarsan yihiin oo abiyu ballan u qaaday inuu meesha ka qaadi doono uuna og yahay inuu meesha ka qaadi doono suun waxaan qabaa inuu rabo inuu ku carqaladeeyo maadaama mustafa nin dhib badan oo mushkila yahay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.